taliska booliska soomaaliya ayaa ka hadlay qaraxii ka dhacay afaafka hore ee iskuul buluusi ah ee magaalada muqdisho. Waxaa faahfaahinta qodobkaasi si aanba qaadaysa wariyahayaga safiya cismaan cabdulle. ayadoo maalmahanba amniga magaalada muqdisho u ahaa mid ay aad u sugayeen ciidamada ammaanka lana dhigay bara kontrool wadooyinka waaweyn ee caasimada muqdisho, sidoo kalena barbar socday baaritaano lagu sameynayo qaar ka mid ah xaafadaha magaalada muqdisho si loo hubiyo amniga caasimada. taliska ciidanka booliska soomaaliyeed ayaa maalin walba warbaahinta iyo shacabka usoo bandhigayay howlgallada ay sameeyaan ciidamada ammaanka. waxa ayna digniin ugu dirayeen inay shacabku iska ilaaliyaan gawaari laga soo buuxiyo waxyaabaha qarxa oo magaalada muqdisho ku jiray. habeennimadii xalay ahayd ayaa gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa lala eegtay goobo ganacsi oo ku yaalla inta u dhexeysa isbitaalka Yartameli iyo dugsiga tababarka ciidanka booliiska ee jeneraal Kahiye, iyadoo ay waxyeelo kasoo gaartay dad shacab ah oo goobta ku sugnaa. taliye ku-xigeenka ciidanka booliiska soomaaliya Sakiye Xuseen Axmed ayaa warbaahinta ugu warbixisay nooca gaariga qarxay iyo dadkii ay waxyeelada kasoo gaadhay. waxaan rabaa inaan ila wadaago warbixin yaroo ku saabsan qaraxii ee caawa dhacay wixii kusoo kordhay howlgallada. gaari premium Toyota ah, midabkiisa caddaan yahay, ayaa waxaa saacadda markay ahayd 7:10 fiidnimo ku qarxay meel ku yaalaan goobo ganacsi oo u dhexaysa isbitaalka Yardimeli iyo dugsiga jeneraal Kahiye. waxaan xaqiijinay inay jiraan dhaawacyo 8 ruux oo 4 ka mid ay qabaan dhaawacyo fudud iyo bubur ganacsi yaryar oo meesha ku yaalay. ma jiraan ilaa iyo hadda wax dhimasho ah. wixii dhankaas ka soo kordhayna waan la soo wadaagi doonaa. waxaan dhammaan shacabka iyo bahda warbaahinta u sheegaynaa inay ka fogaadaan goobaha ay qaraxyada ka dhacaan ilaa ilaamaha amniga ay ka xaqiijiyaan in meesha la tagi karo. waad og tihiin khatarta ka dhalan karta qaraxyada labaad ee lala beegsado dadku ku soo xooma goobtuu qaraxa hore ka dhacay. waxaad markhaati ka tihiin in dad badan ay saxufiyiin ku jiraan inay noogu dhinteen weeraro noocaaneyta ah. sidaas darteed annagoo ku dadaalayna badbaadinta shacabka iyo saxufiyiintaba, waxaan idinku wargelinaynaa in ciidamada aan ogolaan doonin in goobaha qaraxyada ka dhacaan lagu soo yaaco ilaa aan ku hubin inuu qarax kale goobta uuna yaalin. sidoo kale taliye ku-xigeenka ciidanka booliiska soomaaliya Sakiye Xuseen Axmed ayaa shacabka u sheegtay inay sameeyeen lambar gaaban lagana soo xiriiri karo ciidamada ammaanka haddii ay shacabku dareemaan xaalad amni oo haysata. sidoo kale annagoo ka jawaabayna codsiyada ka yimid shacabka gobolka Banaadir, waxaa ciidanka booliiska soomaaliyeed maanta hirgeliyeen khad telefoon oo si fudud shacabka noolaga soo xiriiri karaan, idinkoo si toosa noogu soo wici kara nambarka 991 ama 991 oo 24 saac diyaar idiin ah. waxaan ku talinaynaa in shacab weynaha Soomaaliyeed inay mas-uuliyad iska saaraan ilaalinta gawaarida iyo meelaha ay dhigayaan, maadaama ay marar badan dhacdo in qarxyo looga xira. Safiye Cismaan Cabdulle, warar korbaahinta SBC magaalada Muqdisho.